inkastoo masaajidadu xiran yihiin bishii barakaysnayna lagu guda jiro haddana culimada Soomaaliyeed ayaa muslimiinta ugu baaqaynaysan isdhigan in cibaadaystaan la barigana badiyaan waxaad ogtiin bishii barakaysnayd baan ku jirnaa walaalayaan ee ramadaanka ahayd bil cibaadey ahayd bil quraan bay ahayd bil qiyaam bay ahayd goobo waxaa jiray masaajidda cibaadadka lagu jamcin jiray waa la isugu iman jiray quraanka la isla akhrin jiray maanta dhan nashaad baa ku jiray salaadaha masaajidda aan buuxsamin baa buuxsami jiray tasbiixda la wadi jiray waxbaa socon jiray sadaqada masaajiddii way xidhan yihiin nin waliba inuu ehelkiisa salaada uu tujiyo guryaha lagu tukado quraankii guryaha lagu akhristo la toobad keeno ilaahay subxaanahu watacaala loo laabto oo dunuubtii aan ka baxno dhanka kale bulshada ayaa loogu baaqay inay u hoggaansamaan tallaabooyinka iyo talooyinka caafimaad ee looga hortagayo caabuqa safmarka ee COVID-19 shayga saddexaad ee la rabo inaan cudurkan aan kaga badbaadi karno waxaa weeye inaan qaadanno talada ay dhakhaatiirta ay na siiyeen iyo hay-adaha caafimaadka kaasoo ah in maarata dadka ay kala fogaadaan in nin kasta gurigiisa isku karantiilo uu ku jiro isku ilaaliyo waa shay loo baahan yahay waana shay maaragtay diinteenna ay sheegayso in la qaato qofka dhakhtarka taladiisa in la qaato waana shay maanta ka soomaali ahaan naga maqan loo baahan yahayn inaan ku dhaqanno talada caafimaadka iyo dhakhaatiirta ayna siinayaan shacabka soomaaliyeed ayaa lagu eedeeyaa inaysan u hoggaansamin qaar ka mid a talooyinka caafimaad waxaana soo badanaya baaqyada culimada waxgaradka iyo bahda caafimaadka kasoo yeeraya ee bulshada loo dirayo dadka intooda caafimaadka qabana ay is-ilaaliyaan oo arrimaha maaragtay sababta waxaa diiday nabigu calayhi salatu wasalam uu diiday xoolaha xanuunsan in xoolaha caafimaadka qaba lagu daro wuu diiday nabigu calayhi salatu wasalam waxa weeye dadkuna dad waxa weeyaan cudurkaa qaba inay dadkii kale dhex socdaanna maaha in laysweerdeeyana waa loo baahan yahay wax walboo qadar ahna ajal musama'a weeyaano ilaahay subxaanahu watacaala waa qofka dhimashadiisa waqti baa la qadaray laakiin in lays ilaaliyo oo la iska maarta ilaaliyo oo gacmihii la dhaqdo oo lays waardiyeeyo oo soomaalidu isma waardiyeysa waa isdhex ordi isdhex orodka in la iska daayo isma kare eh aynu iska ro aynu la qabsanno maxamed baarud xuseen warbaahinta istaa dhadhaab